Tamam, aradayda yuvar din temel kısıtı yoğun sanat kan ufadiye imtihan ka fasih kalabiyo tamamen şehadiga düksiga sarı waxaan rabaa inaan la wadaago in video maalmahan shalay iyo xalay wareegayay muxuu ahaa social media dhexdiisa wasaaraddu iyo muxuu ahaa booliiska Soomaaliyeed qaybta CID-da dembi baarista. Aad waxaan iskugu taxallujinay inaan ogaano muxuu ahaa dhab ahaanta videogaas. Waxaa noo soo baxday videogaas in uu siyaasadeysnaa in diyaariyeen dad hadda aan ku daba joogno oo runtii siyaasad uga jeeday, abuuray jawi khalkhala, ardayda geliyay qulubtooda in muxuu ahaa meel un oo imtixaankii oo muxuu ahaa kormeerayaashii caawinayeen muxuu ahaa ardayda qaarkood videogu taasuu tilmaamayay. Waxaan soo ogaanay waxba ka jirin inuu siyaasadeysan yahay, inuu rabo inuu rag siyaasiyiin oo rabay inay fashiliyaan imtixaanka.